iyinka madaxweynaha dalkani William Ruto shalay waxaad mooddaa hadal aad u kulul ayuu ku hadlay aan dabcan kulli waxa ka sii horeeyay hadalkii madaxweynaha oo lahaa yaani looma adeegi karo shacabka adigoo baabuur dul saaran dabcan kulli waxa laga wadaa maareeyay political rallies ka markii la wado laakiin su'aashayda ayaa waxay tahay miyay haddartan open war miya oo yaani wax maareeyay la yaani gabasha malaha waayo ku xigeenka madaxweynaha shalay isagoo ka kamiga ku sugnay wuxuu yiri bring it on my brother yaani soo siida waxaad haysid soo siida oo ku aadan doorashada soo socota abdi dagaalka madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ma bilaabanayn shalayto inkastoo mararkii horeba ay si dadban isu weerarayeen hadda macnaha bannaanka ayay imaatay in nimanku ay toos weerar afka iskuga hayaan hadalkan Ruto wuxuu imaanayaa xilli dhowaan uu madaxweynaha weerar ku qaaday madaxweynaha ku xigeenkiisa Ruto oo uu ku eedeeyey shaqooyinka inaan lagu qabanin gawaarida korkooda balse lagu qabtay xafiisyada gudaheeda taas marka waxay sii dilaacisay run ahaantii ay kala sii fogeysay nimankan siyaasad ahaan 10 sano la soo dhaafay isfahamsanaa Ruto-na dhankiisa uu ka soo jawaabay wuxuu yiri nagulama khasbi karo inaan taageerno dabadhilif oo adiga aad wadatid si marka war of words ayaa nimankani ka dhexeeya laakiin dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin ma qurux badnayn oo ma saxsanayn in madaxdii uga sarreysay dalka ay inay bannaananka joogsadaan ay weerar afka ah weliba aflagaada ah ay maaragtay isweedaarsadaan laakiin sida caadi ah dalkan siyaasadiisu markii ay imaato aflagaadada iyo maaragt dhaqamada foolsha xun waa waxyaabaha ay shacabka sida weyn uga gacmo tumaan oo aad moodid in lagu farxo haddii aan dib ku celiyo doorashooyinkii ayna badan isla wadeen waad aragtay Ruto uhuru naftinkiis marbu ninka uu hadda wato uhuru uu ku tilmaamay inuu yahay dibi oo calool weyn wuxuu marku maaragtay ku tilmaamay nin sixirow ama sixirole inuu yahay si fiican haddana nimanka iyo saaxiiba siyaasaddu marka nin walba dantiisa markuu dhamaysto dadkani waa dad isjecel oo saaxiibo dhow ah oo maaragtay ganacsi ka dhexayso galabtiina iyaga ayaa isla shaaxaya laakiin isla maawaleysi waaye oo mid walba wuxuu doonayay in siyaasadda saameyntiisa ay dhankiisa u seelocato hadallada kulkulul oo isdhaafsanayaan run ahaantii waana hadallo ku salaysan siyaasad balse ugu dambeyna ay wax meel laga soo qaaday ay noqon doonin xamse su-aasha kale meesha ku jirta waxay tahay labadii rag ugu sarsareeyay dalkani madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa haddii ay sidan maaragtay iskugu jawaabayeen what about their foot soldiers ciidamadooda siyaasadeed waa ka daran yihiin sababtoo ah waad aragtaan umaleynaya suudi jawaabta uu siiyey madaxweynaha oo ahayd in gaariya laga kor qudbeeyey waxay dhaantaa in qamrada qaaliga ah la cabo si already direct waxay ku socotaa madaxweynaha waa foot soldier gi Ruto Junaid Maxamed oo isaguna dhinaca madaxweynaha iyo Raila tabaxsan hadallada uu ku hadlay run ahaantii waad aragtay sida uu foosho xun waxaani waa wax iska caadi ah oo dhaqan ah wax weyn aysan soo kordhinaynin waana hubaa in macnaha shacabka dhexdooda aysan isku dir iyo dhibaato aysan ka keenin macnaha waa wax iska waxa oo caadi ka ah oo dalkan dhaqanba uu marka ay siyaasadda timaado laakiin waa laga fiicnaa in labadii madax oo weliba astaan qaran ah ay inay bannaananka labada dhinac kala joogsadaan ay ma aragtay hadalla fool xun weliba ayagoo shacabka ay hoggaaminayeen ay fiirsanayaan inay hadal isdhaafsadaan sababtoo inaad role model u noqotid ama tusaale u noqotid shacabka dhaqanka wanaagsan tusid ayaa ka wanaagsaneyd in aad labadiinaba hadal xun xun aad isdhaafsataan just because maxaad anigu iigu soo raaci weysay okay xamza haddii ay superbar dhigtid madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa yaa muujiya xamaasad badan iyo carab badan markuu maaragtay qofka kale u jawaabayo inta badan anigu ahaan markaan aragtidayda ka fiiriyo waxaa muuqata madaxweynaha inuu aad uga fogaado mararka qaar madaxweyne ku xigeenkiisa Ruto inta badan xitaa haddii uu weerar yahay madaxweynaha inta badan ma soo galo laakiin wuxuu weerar ku qaadaa oo mutekitanda wiili uu kuwa camilaha Raila Odinga laakiin inta badan wuu ka gaabsa mararka qaar xitaa waxaad fiirisaa in uu run ahaantii uusan u jawaabin hadallada qaar ee ka soo yiro madaxweynaha
ninka marka uu khudbad bixinayo ama wax weeraray caraa'i ka muuqato oo muuqato run ahaantii inuu aad u xun yahay Ruto dhaqdhaqaaqiisa ayaa ah madaxweynaha marwaati aad aragtay uu yiri yaan la dooranin nin tuug ah maalin horamaba is qarinaynaa wuxuu yiri gawaarida korkeeda xafiis ma noqonayso hadalo fara badan laga hayaa madaxweynaha oo uu si dadban ugu duray William Ruto anigu marka qiimaha haddii aan qiimeeyo labada nin waxa xanaaq fara badan uu ka muuqdaa marka uu khudbada bixinayo madaxweynaha okay marka lastly hadii aad fiirisid ma is dhigi kartaa labadan madax markay hadlayeen ama ay isu jawaabayeen wax ay ka soo fikireen miya mise it just comes out spontaneous yes wax la soo shaqeeyay ma ahan okay you know when you are the dais ama stage iska joogtid inaad dadka ma aragtay ka qosolsiisid ma aragtay you know a bit comical meesha laga hagaajiyo waxa imaanaysa marka hadalla iska maaragtay dadka lagu qosolsiyo maaragtay xamaasad lagu kiciyo umba meesha imaanaysa laakiin ma aaminsanayn inay tahay wax guriga lagala soo tooso oo maanta Cabdi Axmed Ayaan hadalladaasi ku oran doona dadka hortiisa ma ahan waa mid oo maaragtay conversation ka iyo maaragtay fadhiga lagu dheereynayo shirka maaragtay a bit fascinating looga dhigaayo lagu qurxinayo inay tahay uma ahan maaragtay madaxdan kuma soo toosaan in ay qof af lagaadeeyaan waaw bal waxaa aan yara dhageysano kelmadaha uu ku xigeenka madaxweynaha shalay ka jeediyay Kakamega waxaan ka codsanayna xagga farsamada inay shaashada noo soo saaraan the people of Kenya will not elect anybody's puppet or anybody's project it doesn't matter whether it is the project of the deep state or the system or whoever the people of Kenya will elect leaders who have a track record of performance who can account for their time they will not elect men whose word means nothing people of deceit who lie to their fellow leaders if you can deceive fellow leaders what chance does the people of Kenya have in your system na tunataka tukubaliane watu wa Kwale kama mtu ambaye anajifanya kwamba ni kiongozi ni tapeli mtu ambaye hana ukweli mtu ambaye hawezi kuweka ahadi mtu ambaye ni mrongo mtu ni tapeli kama wewe unaweza kutapeli viongozi wenzako je watu wa Kenya wale wa chini si utawamaliza na utapeli ni kweli ama si kweli ni kweli ama si kweli ndio tunasema tukiwa Kwale ya kwamba Wakenya wameamua hawapangwi tena na mtu yeyote hawawezi kupangwa na serikali hawawezi kupangwa na deep state hawawezi kupangwa na system hawawezi kupangwa na bwenyenye sisi kama watu wa taifa la Kenya tutachagua kiongozi mwenye yako na track record tutachagua kiongozi who means what they say leaders who have a track record of even supporting others without having the benefit of what they wanted to earn for dabcan waa ku xigeenka madaxweynaha dalkani oo ku sugnaa Kwale en Hamza en qof maaragtay aan ahdi lahayn qof conman ah qof maarag you know waxaad muddo maaragtay in baxaba yaraatay waxa uu rabtay malaha Ruto xanaaq fara badan ka muuqda waad ogtahay in meelo fara badan madaxweynaha uu ka sheegay in 10-kii sano ka bacdi uu Ruto uu gacanta qaban doono uu maaragtay la istaagi doono hadalku uu hadda ku tilmaamay madaxweynaha oo ah nin aan ahdi lahayn waa mid ku socota run ahaantii madaxweynaha inkastoo uusan magac uusan sheegin sababtoo ah ninka ahdiga galay wuxuu ahaa madaxweyne Uhuru haddana waa ninka ka baxay isla ahdigii waa tii uu markuu faahfaahinayo nin aan ahdi qabin oo haddana shaqadiisa ay tahay oo kaliya inuu wax daba gediyo ama wax isdaba mariyo in aanan lagu aamini karin cid uu soo baxsaday asaga sidoo marka waxay ka turjumaysaa hadallada Ruto ka soo baxay run ahaantii inay tahay ama uu doonayo shacabka inuu u sheego in mustaqbalkooda aysan go'aaminin cid kaliya oo kooban balse iyagu yihiin cidda u baahan inay qorsheyso ay doorato cidda ay mustaqbalkooda iyo masiirkooda ay ku halayn karaan